al-shabaab way ku adkaan doontaa inay ku noolaadaan afar degmo oo ay ka kooban yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waa hadii laga saaro saddex degmo oo ay ka joogan deegaanada maamuladaas waa degmooyin istaraatiiji ah oo kooxda Fariisin u ah kana soo abaabulan weerarada iyo arbushaada ay ka geystaan Hirshabeelle iyo Galmudug saddexda degmo ee ku xiran nabadda Hirshabeelle iyo Galmudug waxay ku kala yaalaan shabeellada dhexe Galgaduud iyo Mudug waa xudumaha kooxdaas waana agaasinka weerara kooxda ay ku qaaday Galgaduud Mudug Hiiraan iyo shabeellada dhexe tiyo ay sii dheertahay in magaalooyinkan sanado badan ay ka dambeeyeen degmooyinka qadiimiga ah ee Saagooda Aadan Yabal kooxda ayaa muddo ku sugnayd waxayna ka soo qaadeen weeraro culus oo kooxda ay ka geysteen Hiiraan iyo shabeellada dhexe waxayna sidoo kale ay sabab u tahay in ciidamada dowladda aysan weli tagin deegaanka Muqukuri maadaama ay culays ku noqon karto weerar kale oo looga soo qaaday degmadan shabaab waxay bishii September iyo October tan haatan socota waxay Aadan Yabal ka soo qaadeen dagaaladii ugu cuslaa ee lagu ekeeyay fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada Yosoman iyo Ceelqoxle oo Hiiraha ka tirsan si la mid ah waa halkii laga soo qorsheeyay weerarkii bishii May ee sanadkan ay kooxda ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe halkaas oo ay ku dileen ku dhawaad 100 askari oo Burundi ah waxa la leeyahay way adkaan doontaa in shabaab ay joogaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba haddii kooxda laga qabsado degmada Aadan Yabal haddii ay soo dhaqaaqaan ciidanka jooga aagga Muqukuri sidoo kalena ay baxaan ciidamada jooga Cadale kooxda ma jirta awood ay ku sii joogto degmada Aadan Yabal Ceelbuur degmadan oo Al-Shabaab sanado miciye ay ku yeesheen waa agaasinka duulaamada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan gobolka Galgaduud waxaana socda qorshihii degmadaas ciidanka dowladda ay kula wareegi lahaayeen waxaana maalmo ka hor Muqdisho ka baxay ciidamadii loogu talagalay inay Ceelbuur gacanta ku dhigaan ciidamadan waxaa Fariisin u ah degmada Maxaas halkaas oo ay kaga sii gudbi doonaan Galgaduud haddii ay baxaan ciidamada Maxaas liga u ah oo ay tagaan u bixo sidoo kalena dhowse mareeb ay ka soo baxaan ciidamada jooga oo ay tagaan Ceel helay shabaab ma joogi karaan Ceelbuur iyo deegaanada ku xeeran xaradheere degmo xeebeedkan oo ah saldhigga iyo marinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka joogaan Mudug waa degmo ay gacanta kooxdaasi ku jirto tan iyo 2009-kii waxay ka soo agaasimeen weeraradii sanado ka hor lagu qaaday ciidamada dowladda ee ku sugnaa Amaare iyo Wasil iyo weliba weerar badan oo kooxda ay ku ekeysay deegaanada Mudugta Koonfureed sidoo kale waxay xeebta degmadaasi kooxdan ay kala soo degaan wax walba oo iyagu nacfi iyo awood u ah waana degmada keliya ee degmooyinka Mudug ay ka haystaan in Al-Shabaab laga saaro xaradheere waxaa la leeyahay waxaa ku xiran nabadda Gaalkacyo iyo degmada qadiimiga ah ee Hobyo haddii ay soo dhaqaaqaan ciidamada jooga aagga Wasil loogana yimaado dhinaca Ceelhuur shabaab ma sii joogi karaan xaradheere waayna ku sii adkaan doontaa dhammaan afartaasi gobol oo ka kooban deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug nabadooda waxaa lagu sheegay in shabaab laga saaro saddexdan degmo oo qadiimiga ah sidoo kalena ah fariisimaha ugu waaweyn ee kooxda hadda gobollada dalka waxaa ka socda kacdoon ku wajahan kooxdaas xilli degmooyinkan ee qayb ka yihiin halka uu gulufku ku wajahan yahay.